الله u naxariistay waxa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay wariye Hinde Xaaji Maxamed oo ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Hinde Xaaji Maxamed ayaa waxa ay u geeriyootay Allah u naxariistay dhaawac halis ah oo ka soo gaaray qarax loogu xiray gaari ay wadatay duurnimadii maanta. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida wariye Hinde Xaaji Maxamed. xilliga qaraxa lala beegsanayay ayaa waxa la sheegay inay ka soo baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay wax ka baranaysay. Allah u naxariistay wariye Hinde Xaaji Maxamed ayaa sanadkii 2012 waxa uu seegeeda Liibaan Cali Nuur ku geeriyooday weerar lagu qaaday maqaaxida Village halkaas oo ay ku qaxweynayeen wariyaal dhowr ah waxaana sidoo kale ku dhintay Cabdisataar Daahir Sabriye oo labadaba ka wada shaqeynayay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. seegeeda Liibaan Cali Nuur ku geeriyooday weerar lagu qaaday maqaaxida Village halkaas oo ay ku qaxweynayeen wariyaal dhowr ah waxaana sidoo kale Allah u naxariistay waxa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay wariye Hinde Xaaji Maxamed oo ka tirsan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Hinde Xaaji Maxamed ayaa waxa ay u geeriyootay ku yaala magaalada Muqdisho oo ay wax ka baranaysay. Allah u naxariistay wariye Hinde Xaaji Maxamed ayaa sanadkii 2012 waxa uu sinta u xaqiijiyay geerida wariye Hinde Xaaji Maxamed. xilliga qaraxa lala beegsanayay ayaa waxa la sheegay inay ka soo baxday mid ka mid ah jaamacadaha Allah u naxariistay dhaawac halis ah oo ka soo gaaray qarax loogu xiray gaari ay wadatay duurnimadii maanta. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa